KNN. horta walaal waa mahadsantahay aniga qoral oo aniga soo baxay oo kenya ku difaaca meelo ku qoran ma arkeen marka cidda sheegtay iyada fiican in laidiyo oo aadaadaan bal qoraalkaas keena marka meesha uu ku qoran yahay iyo siduu u qoran yahay halka idinkula media tiina inaad raadisaan oo aad soo heshaana fiican marka waxaa u malaynaya waa war ita kale ka dambeyso saan u malaynayo social media ama internetka aada loogu hadalhayaa fariintuna dad badan inay gaartaa laga yaabaa oo ay si qaldan u qaataan haddii xitaa aysan sax ahayn dadkii aan arkin qoraalkaaga ama aan xoogaal u ahayn ama laga yaaba inuusan u akhrin karin xitaa sida ay tahay maxaa ugu sheegi lahayd qoraalkaaga iyo ujeedadii aad ka lahayd maba jirta macnaha iyaga dadka oo arrinta soo qoray iyaga horta fiican in la weydiiyo meesha ay keeneen qoraalka qorooyinka hadda ayagu soo xiganayaan oo masalan idaacadaha daily nation iyo standard waxa ay qoreen oo ay leeyihiinna ma aha qoraal hadda ah waa waxa haddii aan kasoo saray arrinta shirarkii london aan lahaa inaan maaragtay sharcigii shidaalka uusan dilinkii baarlamaanka kasoo marsaeen ma uusan diyaar ahayn waxaan kaga hadli lahay marka waa xigasho iyagu ay qoraalkaas hore soo xiganayaano oo ay maaragtay ladaha ay u yeelayaan ay kaga hadlayeen laakin ma aha wax oo kenya iyo maaragtay muxuu ahayn soomaaliya kaga hadlayn ama waraysi siiyey arrintaas kuma hadlayn marka dadkata inay jahwareeriyo oo rabanooshidana sax maaha marka meel ay qoran tahay in la keenaa fiican adiga marna ma ka hadasha adiga qadiid hadda taagan ee muranka badda ah dabcan waa ka hadlay oo bejkeyga ku qoran tahay waxaan sheegay bejkeygaad ka arhi kartaan inaan soo dhaweeyey oo mog dowladda ama xukuumadda shalay soo saartay inaan boqolkiiba boqol aan taageersanahay uuna yahay mowqif sax ah oo dadka soomaaliyeed maaragtay u qalmaan u yahay ayaan taageeray kaasaana ka hadlay marka wax kale oo la wado ma garanaya anaga meel ka yimid marka maxaa soo geliyay magaalada in la yiraahdo senator Elias ba Kenya la saftay oo ay soomaalidina qoraan warbaahintii kiyaankana ay qoraan marka laga reebo November February qoraalkaadii ku saabsanaa guddiga khayraadka ee shirkii London oo uga soo horjeeda marka laga reebo siyaasadu dad badan ku jiro oo dad badanna waa lagu jiraaye marka hadda mar inaan ku degdega laakiin waxay leedahay in dad ka shaqaynayaan maaragtay maan iyo waxaan meesha inay abuuraan si meesha loogu babiiyo xaqiiqooyin kale iyo arrimaha kale oo laysku hayo oo maaragtay muxuu ahaa oo sharciga xaggiisa la xiriira in maaragtay arrintaas ay tahay baan u malaynaya aniga hadda ma garan karo Elias waxaad tahay senator aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ka tirsan xasaanad baad leedahay marka cidda aad isleedahay waxbay abaabuleysaa oo magacaaga iyo sumcadaada dhaawici karta yaa wey ani hadda waa ku sheegay ogta cidda macnaha waxaad samaynaysa fiire war baa sheegay warkaasu meel uu ku qoran yahay oo aad dhahayo dowladda soomaaliya waa qaldan tahay dowladda kenya ayaa dhulkaas iskale ama bad iskale meel aan ku dhahay in la keenaa fiican haddii aan ka hadlay oo aan irin haddaysan ahayn marka dadka ufaafinaya warka beenta iyagaa la weydiinaa ay tahay inay noo sheegaan sababta dambaysa iyo ujeedada ay ka leeyihiin adi ma jirtaa cid aad tuhunsanta ma raba inaan haka hadlaata waya waxaa jira xubno badan oo mucaarado baarlamaanka ku jira oo siyaasiyiin ah iyo kuwa aanan xilal hayn oo dowladda xilal kasoo qabtay intuba way taageereen horena mucaarada ay u ahaayeen waxba lagama abaabulin waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiinayaan maxaa senator Elias looga abaabulo keligiina gaar loogu yeelay marna ma u tilmaamle shacabka soomaaliyeed uma leedahay halkaas ayaa laga yaabaa inay wax iga yimaadeen aniga lafteyda baa taageera malayna dadka taageerena ugu horreeya muqifka dowladda hadaa dib ugu fiirsana recordkeedii aad ka heli kartaa ale warqash horey ayaan maaragtay war kaga soo saaray arrintaas aan ku taageerayo waa annaga ka hadlayno oo muxuu ahaa waxaan socda maaragtay waxyaalahaas
ايش ونغ نغار هود سومالي تحت ذا الامركة يتماد دفاع قرمضة يجبن نمضة سومالية هو ريسو عن مرتئو ماي مجرطو مالكا وادعكتا دوعا موقف اح محنها ربي هراء توصاليج إنه لا لا هذا هاي وواحدة كره لكن هذا دوعا محها مقضي عدي ما هذا هاي وعدت عن كتوما قبل عن كده قام قبل هاي مشت مقر وربعين تكيني مكالمة صحرتي كيسس كان جدا بيه هذا تاجني حرك دبلوماسي هذا وح مكاوي ديس ماي محاط كور جريني شعبك الصومالي وحكا جبلها إن وحيا لها ولا صوري أما ما في فيسبوك اللي وجدنا يوم أما ما ها بيلاح لغو قري مركا إدي هيسا ور تهيا أما ميشا كوران إن دولة كينيا كرب يي أما أن أرنتا كوتا جاي إن كانتو أي صو بنان خوديكتو حتى وقت أي قرن نروين كميديا أو ما عرفت أي قرن وعرفتين رجال كل 15 بح هذا أشيء شو ما اللي ويدير شو ما ميلها هو قرأ كمقرنا عرنت شرعية دا أو وهرعية أي شو حكتين ما كمل أو سرعية سالس تقدر كيا ما لها يا أو أم إنجليز هو أبي هو أم لغات كلا هو أنا فيسبوك اللي وجدنا يعني ميل القرآن ده ماركت. لكن كليه كما أدنى هذين ما أدنى ديدن هذه شركة لندن. ضد بدنا الصومالي ده ديدو. ماذا حيني هو أقوم جعوين هاي. شخص شريف أو كتير أصلاً ماذا حيني كله هراء. ضد كاس محله صح يقوم وياه هذه كليه يكون صح حكتين. دمك ما هذا إيه شيء هذا لفت هذا مرك ما يسون دين تا ما إيه شيء كرتا. إلا أنا أقوله وح مكتها سوبت إن أنا لفت هذا ما أقوله أنا مرك. هذا لفت هذا يقول أنت بل إيه شيء. حق أهي صديق أجر هذا أنا أهم ده ما قرأي وجد إذا كان بس أنا هاد فهمي كرو وعني أنا حقنا كهين أنا فهمي كريم عزوتوا وارن يعني أنا وين